maanta mid kale waxaa dhacay kulan dhexmaray qunsulka Mareykanka Ethiopia iyo maartay waxgarad xabashida oo kuwa taageersan jabhada al-xaarada yaa iyaguna dhacay oo maartay kulankaas Mareykankii aad buu arrinta Ethiopia ugu dhex jiraa. saa soo sheegnay shalay waxay ahayd inay tagaan magaalada Baxardaar ee deegaanka Amxaarada, taas waxaa amniga xaggiisa awgeedba u baaqdeen. haddana maanta kulan baa ka dhacay baa Addis Ababa oo arrinta gobolka Amxaarada lagaga hadlay oo tan ka duwan Tigreega. gobolka Tigreegana gaar baa looga hadlay heshiiskii Amxaarada ee Tigreega iyo Abiy Axmed. tii Amxaarada fiir Ethiopia meeshii la taabtaba way dakaamaysaa. laba shir baa ka dhex socda Addis Ababa, mid Amxaaradii baa lagula hadlayaa, midna Tigreegii baa lagula hadlayaa. marka soo waxaas caam maaha, dowlad baa jirtaa lagu leeyahay Ethiopia, dowlad baa jirtaa lagu leeyahay. marka qodobadan waa ka hadlaynaa. waxaa kale oo jirta daawadayaal arrimaha gobolka Oromiya ka socda, waa abaabul ciidan baa ka socda, wax kale kama socdo. qomidii Oromada si u dhannayd qorigay qaatay, macnaha Amxaarada dagaalkeeda markuu kululaaday, maca jabhadii maca maamulkii ku ciidamadii maamulka deegaanka Oromiya, militariga wixii Oromada ugu badnayd Ethiopia, wixii oo dhan maanta waxa weeyaan hal dhinac bay taagan yihiin, saf bay ku wada jiraan maanta. marka xogahaas oo dhan baan idinla wadaagaynaa iyo arrimo kale oo xasaasiya, waxaan in yar ku noqonayaa heshiiskii ONLF Ethiopia. saad aragtaan baa inaad aragtaan iyo kale mooye loogadaas macalaamadaas screenka idinka muuqataa shaashadda, waa calaamadii ururka ONLF. 2018-kii heshiis baa ka dhacay Asmara, heshiiskaana Ethiopia waxa weeyaan mayna fulinin. arrimahaasna hadda waxbaa kasoo noqday, meel adag bayna marayaan xilligan, meel adag bay arrintaas taagan tahay. waayahay waxaan ku sii soconaynaa wararka Ethiopia. wararka Ethiopia ku sii soconaynaa geeskan Africa, horta qori baa lagu kala adkaanayaa si socota. waxaa soo baxaya xoga cusub oo lasoo gaaray hadda. xogaha waxay sheegayaan nimankii Oromada ahaa Ethiopia madaxda ka ahaa inay shireen, maadaama Tigreegu ay soo kululeeyeen arrinta dhulka Amxaarada ee Tigreeg isku haystaan, in Tigreega loo aqoonsado Amxaarada si labadhaban loo geliyo oo awooddeeda soo baxday looga takhaluso. marka waa laba daran mid doora wey. Amxaaradu waxay caawa ka qaylinayaan waa tan. shirkan maanta Addis Ababa uga furmay Midowga Afrika iyo Mareykanka iyo Tigreega, Abiy Axmedna waa la soo kulmay. haddii marka ilaa gobolka dhulka la isku haysto dhan Tigreega yaa maarta la raaciyey, ee Tigreega lagu wareejinayaa Amxaaro gulufkan ay ku jirtay oo hubaysan, xagguu tegayaa markaas Tigreega? marka waxa weeye marka Oromi iyo Tigreega marka waxay noqonaysaa inay soo dhawaadaan, walow Tigreegu ayna mar raali ka noqonaynin wixii gaadhay iyo damaca ku jira intaba. laakiin si Amxaarada loo jabiyo in Oromada de choice iyaga iska leh, Amxaari iyo waxaa wada hadlay baa leeyahay Tigree. hadda xaggan Oromadan waxaa laga soo sheegayaa xukunka Ethiopia haysa in Tigreeg waxay rabaan aan u yeelo oo iyagii Amxaare aan kala fogeyn. baasha siyaasadda waa khaa'imad weyn, baasha siyaasadda waa khaa'imad weyn, wallahi saaxiib bale saaxiib malaha baasha. guud ahaan marka city mayna ahayn meeshaan u dagaalan, horyaa adu maxaa tahay
واتحي بلوه قاعد يريز مركا قدان بالكيش أنا واقوايا ولدي لهذا يا وارتين مركا سياسة دي هرت النوع عسى مريسة وهر حساسي وي وحا صوب هذا حن أه تقرأ يوم حاضر نور بيسكو هيا صح رأي أبا سيني نو إسلاح هيا نو إسكو داد هان وداد يعني لا شاهان داد كيسكو نو إتوبيا يغيري تريا كحتا لكن وحا إسكو هيا أود إتوبيا عدي قبان لهيد وإسكو هيا نور نو إسكو هيا نو قبان لهم إسكو هيا وقد فاتي سوما وحا صوب هذا مركا gorgortan tigreegiya maxaarada u dhaxeeya oo ah aynu xukunka qoladan haysta ka wada tuuro inagu ka dhow heshiin iyo maye tigreeyo tigreegiyo leh horta waxaad aqoonsataan dhulkan walqeyt iyo dhinacan raaya iyo dhulkan inuu deegaanka oromada ka tirsan yahay tigray axmaaroy saxiix oo galow kuwana waxay leeyihiin waana ka soo hadalay barnaamijka waan ku celinayaa انت كسو بيرتي بقى ورع سبا لكن لا صعبة انت ما نكون على عليه تقرأوا حيليين وقهرين هورتا وإيرا دو قلاتان لولكن لهاشها أحمارا وحيلا ده هي تقرأوا لولكن اسكد داية وحكوين من وقصو علاية ودو إتوبيا قعمت أنا كبحضي وقلات دي تقرأوا حابشيدو وحيكي أنتي إن إتوبيا قلاك رقبسطو اللي قميسري marka si aynu aynaan maartay inaga u sii gumabin labadeenuba federalismka isku keendiraya amxaariya tigree tigree waxaa aadna ogolaataa federalismkan qowmiga inaan tuuro centralism aan soo celino halka aan wada duulno marka qabanno meeshii tigree waxay leen maya federalismku waa waxaa lama taabtaana laakiin dhulkan ogolaada inuu xagga iyaga yahay kadibna waaba la caawinaynaa marka haddaad u baahantihi مركا خالد what's your problem توبيا و و و و كما هم كور مرينا يلا نصو دونتي وضا كان نو غبي واسك دينينا وكاش كان انا واحد تاي اوكي مركا وحال اسكو هيا وحا وي داوديا و ارنت بير سياسه دخا ان مدد لا شبه هم صاحب مله اهل مله سياسه ابها بات كرسي قبسنيس ابها نجي مقدر بو ابي اف جنبي بورك marka waxa weeye halkaasii taagan tahay taas markii oromo aragtay axmaariya tigreeyo gorgortamaya oo cadaawadoodii inay xaliyaan laga yaabo iyo dhulka isku haysteen waa tan maanta marka ay leeyihiin oromadu abi axmed dhulkan ay isku haystaan oromadii iyo xabashadu tigreega oromada iyo tigreega aan ka wada sorry oo ogolow tigreega inuu raaco lolkan tigreega inuu raaco abiy haddaa tahay ogolow axmaara sidii marka aan awooddeeda u baabi'inno awooddana maxaalada lagu soo baxday ee duulaanka ee soo socota si ay aan u jabinno waa in tigreega abiy axmed uu aad ogolaataa dhulka xabashi isku haystaan tigreega uu ogolow xabashi si aan u jabinno haddii kale waata xabashi waa soo gurguranaysa su-aasha kale meesha ku jirta waxaa weeye haddii marka nimankan oromada xukunka etoobiya haya ay ogolaadaan tigreega dhulka loo ogolaado tigreegu ma dhabar jabinayaan xabashida markaas oo ma caawinayaan abi axmed awood inuu sii yeesho iyo qoomiyadda oromadu macnada case wey waa arrin kulley adag wey marka waxaa la isku hayaa banaan cad baa la isku haystaa hadda geedihii lagu gabanayay iyo buuraleydii wixii waa la iskala soo tegay baashu hadda siyaasadda etoobiya banaankay tahla waa qalan tahay banaanka lagaga faaloonaya si cad bay banaanka u taallaa arrinta etoobiya si cad bay u taallaa maasid walaal marka wakaas halkaasay maraysaa dankan waxaa socda maraykankii iyo midowgii afrika oo maanta la shiriyay TPLF-ta iyo wadamadii kale oo maaragtay iyagana laleeyahay maxaad xaal u aragtaan maxaad ku qanacaysaan
xogahan hele waxay leeyihiin nimankii waxaan ku qaracaynaa abi axmed oo dastuurka ku dhaqma fulinta heshiiskan lahaanshaha xuduudaha dhulka heshiiskii britoria inuu fuliyo keliya naqanciisa heshiiskaana de waxa weeye nimanka waagii uu khaldamay waxaa lagu qoray dastuurka etoobiya lagu xalinaya marka maraykanka hadalkay maanta shirka ka jeediyeen ee qoraalkiisa aan aragnay ee isha marinay hadallo aada u culus bay tigreega ku yidhiheen maraykanku hadallada waxay yidhahdeen both of them baa laleeyahay labada dhinacba hal dhinac keliya maaha maamulka ku meel gaarka ah tigreega iyo dowladda federaalka etoobiya waa qasab inay fuliyaan heshiiska saasay ku celinaya marka arrimuhu horta halkaas etoobiya marayaan beri kolley beri bay wax ka soo baxayaan beri baa kulankaas si la filay wax ka soo baxayaan